dowlad lagu talagalay in lagula tacaalo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarka isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho ayay Puntland u dirtay magaalada Muqdisho. Diyaaradaas ayaa gaartay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdisaaq Cabduqaadir. Diyaaradan oo 8 deeq gurmad caafimaad iyo dhakhaatiir oo ka timid maamulka Puntland ayaa waxa horkacay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo senator Maxamed Mashruuc oo kamid ah senatorada laga soo doorto Puntland. Waxana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya, ugu horreyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo senator Maxamed Mashruuc oo horkacayay deeqdan daawada ee ka bixiyay deeqdan daawada iyo dhakhaatiirta ay Puntland kaga qayb qaadanayso u gurmudka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay soobe sabtidii la soo dhaafay. walaayaasha kale iyo wasiirada caafimaadka oo halkan kala qayb galay iyo wasiirka daaqadka waxaan rabnaa inaan maanta wareejino daawada aanu ka keenay ee Puntland iyo maxaan ku rahdaa shaqaalaha dhakhaatiirta iyo isugu jira technicianska oo la rabo hadii rabno lagu jahayn doono wasiiradu marka ku wareejinay inaan ku jahayn doonta meeshii ay ku habboon yihiin aad baad u mahadsantiin soo dhaweynta iyo maxaan ku rahdaa waa qorrax kulayle tan waa tii ugu horreysay runtii oo aan ogaadinayno inay halkaa laga sii wado dadkii shacabki oo dhan hadda lacag hurumis bay ku jireen waan filayo gurmad kale inuu jiri doono iman doona ay ahayd tan tii emergency relief oo dhakhaatiirta iyo daawada la keenaya marka waxaan ku soo koobayaa qorax baan taagannahay Soomaali waa midaysan tahay waxaanu ku midaysan tahay inay cadowgeeda la dagaalanto. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabed Cabdi Maxamed ayaa iyaguna ka mahadceliyay gurmadkan ay soo gaarsiiyeen Puntland. ee soo gurmatay diyaar u ah inay kaalmeysato dhakhaatiirtii magaaladan Muqdisho ilaahay ajaha ay ka siiyo qofka walaalka waxaa la qabtaa markay musiibo dhacdo qofka dhiga ee kaalmada maantana soo gaartay iyo macaawinadana soo gaartay ee dawooyinka ah waa ka mahadcelinaynaa waana hiil walaal waana runtii waa ka filayna intaan ka filaynay ka badanna waa ka helnay waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo aan ummadda soomaaliyeedna abaalkaas waa idin wada haysaa. ugu dambeyntiina gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad ayaa bogaadiyay kaalmadan ka timid Puntland wuxuuna ku tilmaamay mid tusaale wanaagsan anagu gobolkan oo ay dal kale loo keeno afar saacadan ee Puntland loo keentaan looga macaash oo dee looga xalaasan waxa weeye iyo dhalinyartaas waxa weeye dhakhaatiirta ah waxa weeye nooyin waxa weeye waa gudba sokeeyo weeyaan dadkoodii way u soo gurmadeen mahad ballaaran baan uga jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland.